xuska maalinta qaaxada adduunka oo dunida oo dhan laga xusayo ayaa lagu qabtay caasimadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa. Munaasabaddan waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland Dr. Saleeban Ciise Axmed Xagle Towse, madaxda kala duwan ee hay'adda Well Vision, mas-uuliyiin, agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaheeda. ugu horreyn waxaa madashan hadal ka jeediyey madaxa waaxda la dagaalanka qaaxada ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland Dr. Sayid Ismaaciil Xasan, isaga oo ka warbixiyey waxqabadkii sanadihii u dambeeyey ee waaxda. Dr. Sayid waxa uu si faahfaahsan uga warramay xarumaha la soo kordhiyey ee adeega qaaxada qabta, dawada, iyo sidoo kale qaybaha lagu dabiibo dadka ay xanuunkoodu la qabsatay cudurka lagu dabiibo TB-da, iyo sidoo kale qalabka lagu soo kordhiyey waaxdaasi. waxaa kale oo Dr. Sayid ka warramay qorshaha mashruuca la dagaalanka qaaxada ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland. geesta kale waxaa madashan hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin ka kala socday hay'adaha Well Vision, waaxaheeda Bariga Afrika, UK iyo meelo kale, iyaga oo hoosta ka xariiqay inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan waaxda qaaxada ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland. agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Mrs. Faysa Xaaji Axmed Ibraahim iyo agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland Abiib Aadan Nuur iyo sidoo kale madaxa hay'adda Shifaat Master Muuse ayaa iyaguna madashan ka jeediyey hadallo ku qotoma la dagaalanka iyo ciribtirka cudurka qaaxada ee guud ahaan Soomaaliland. dhalinyarada ururka Hafayoko ayaa iyaguna halkaasi waxa ay ku soo bandhigeen riwaayad ka hadlaysa wacyigelinta iyo kahortaga iyo sidoo kale daaweynta cudurka qaaxada. wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland Dr. Saleeban Ciise Axmed Xagle Towse ayaa isaguna madashan ka jeediyey hadal dhinacyo badan taabanaya, isaga oo digniin u diray farmasiyada suuqa ku iibiya dawada qaaxada, waxaana hadalladii wasiirka ka mid ahaa: farmasiyada iibiya dawooyinka TB-da waa sharci darro inaad iibisaan dawo TB-da. waa sharci darro, haddii laydinku qabtana xukuumaddu tallaabo adag bay ka qaadaysaa. waxaan jeclahay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaanba shacabku in ay noo soo sheegaan haddii ay la kulmaan cid iibinaysa dawada TB-da. tallaabaan ku qaadanaa waan uga digayaa farmasiyada qaar baa hadda aanu ognahay, waan ku daba jiraa, tallaabaan waan ku qaadanaa. waxaan u mahadcelinayaa dhammaanba hay-adaha nagala qayb qaata xakamaynta cudurkan, oo ugu horreysa hay-adda World Vision, WHO, UNICEF iyo kuwo kaloo badan oo aana la-aantood wax badan qabanay runtii. aad baan ugu mahadcelinayaa. gabagabadii munaasibadan waxaa shahaado lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Well Vision oo la shaqeysa wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland, iyada oo sidoo kale gobollada dalkana xaflado tan oo kale ahi ay ka socdeen. geesta kalena wasiirka caafimaadka ee Soomaaliland waxa uu xariga ka jaray xarumo cusub oo lagula dagaalamo cudurka TB-da, kuwaasi oo laga furay meelo ka mid a gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland, tiradooduna ay gaadhayso 5, isaga oo sheegay in goobahan la tago, isaga oo xusay in tegista goobahan ay saamix weyday abaaraha baahsan ee dalka ka jira, isla markaana ay isla garteen iyaga iyo mas-uuliyiinta waaxdani in xariga lagaga jaro isla munaasibaddan dhexdeeda.